halkani waa wadanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxa kamida warqada ay soo saareen midowga musharrixiinta oo loo gaaday inay ku carqaladeeyeen heshiis dhexmara madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble kulamadii ugu dambeeyay oo la isku fariisinayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo dhawaan bilaabanaya iyo kulamada ka foolka ah oo dhinacyadu isku weydaarsan doonaan qaabka heshiisku noqonayo gudoomiyaha golaha shacabka oo la filayo inuu qaado tallaabo adag oo dib ugu soo celiyo baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana qayb ay uga noqonayaan siyaasadda guud ee dalka dowlad goboleedka Jubbaland oo xaalad adag ay soo wajahday iyo Kismaayo oo dowladkeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku yihiin iyo boqortooyada Ingiriiska oo qaadaysa tallaabo adag oo ka dhana Faransiiska xilli khilaaf adag uu soo kala dhexgalay qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee aan ku bilaabo midowga musharrixiinta ayaa soo saaray warqad u muuqata in ay ku carqaladeynayaan heshiis dhexmara madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble midowga musharrixiinta warqadoodan waxay u qoran tahay si la yaab leh waxayna si toos ah u sheegeen isla markaana warqadda ugu qoreen dhowr qodob oo iska soo horjeeda qodobada iska soo horjeeda ee ku qoran warqadan kasoo baxday midowga musharrixiinta ayaa waxaa ka mid ah in dhexdhexaad ay ka yihiin arrimaha doorashooyinka isla markaana ay doonayaan dalka inay ka dhacdo doorasho wadar ogola waxaana midowga musharrixiintu ay si toos ah isla warqadda haddana ugu sheegeen in ay taageersan yihiin garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale midowga musharrixiinta ala ayaa dalabyo iska soo horjeeda waxay hor dhigeen ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha hoggaamisa qoraalkan ka soo baxay midowga musharrixiinta ayay waxay si toos ah uga dalbadeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda isla markaana aysan dhexgelin khilaafyada xilligan taagan balse mar kale ayay ka dalbadeen xubnaha hoggaamiya midowga musharrixiintu saraakiishan shirarka yeelanayay arrimaha ammaankana ka wada hadlayay inay garab siiyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si dalka uu horay ugu socodsiiyo isla markaana doorasho uu dalka uga bilaabo waxaa aad la isku weydiinayaa sababaha midowga musharrixiintu ay u sheegeen inay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba siyaasadda dalka isla markaana kaliya unay doonayaan in doorasho heshiis lagu yahay waddanka ka dhacdo isla markaana sababta isla markiiba ay u sheegeen in ay taageersan yihiin garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale la isweydiinayaa sababta ay uga dalbanayaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya in ay dhexdhexaad ka noqdaan guud ahaanba khilaafyada taagan iyo arrimaha doorashooyinka haddana isla xubnihii saraakiisha ahaa ay uga dalbadeen inay garab siiyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya hadalladaas oo u muuqda kuwa isdiidan isla markaana midowga musharrixiintu ay is u meeldiin waxaa keliya oo aad loogu soo koobay hadalka ka soo baxay midowga musharrixiinta in uun diiradda ay saarayaan sidii ay isugu soo horjeedin lahaayeen isla markaana ay u carqaladeyn lahaayeen heshiis walba oo arrimaha doorashooyinka laga gaarayo xubno ka tirsan midowga musharrixiinta ayaa xuquuq tibaaxayaan in si cad ay ugu sheegeen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ee xilligan waanwaanta ka dhex wada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in arrimahaasi ay ka dhex baxaan isla markaana isha ay ka daawadaan khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda hogaamiyaashan ayaa la sheegay inay u sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan karin qalalaasi xilligan siyaasadda dalka hareeya iyadoo doorashooyinka loo jihaysanayo waxaana qaybtood la sheegay in si toos ay u weydiiyeen xubno ka tirsan midowga musharrixiinta oo doonaya in khilaafku sii daba dheeraado sababta ay u danaynayaan khilaafka sii daba dheeraanaya maadaama iyagu ay dan u tahay in doorasha dalka ay ka dhacdo balse xubnaha ayaa rajabeel waxay ka muujiyeen doorashada dalka iyo qaabka ay u qabsoomayso waxayna sheegeen in marnaba aysan dan u ahayn in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo si nabada dalka ku sii hogaamiyo waxayna keliya doonayaan in khilaafku sii daba dheeraado ciidamo kala duwan ay soo galaan magaalada muqdisho ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliyana khilaafkooda uu noqdo mid cirka isku sii shareeray isla markaana xabad isku beddela iyagoo doonaya keliya in waddanku uu qalalaaso galo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda dhexe ee dalkana ay ku eedeeyaan in iyagu qalalaasahaasi ay ka dambeeyeen siyaasad ahaanna ay ku sheegaan in xubnahaasi ay fashilmeen balse qaab ahaan waxay u muujinayaan in hadda ay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyagoo dhowr jeer sheegay inay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha haddana dhowr jeer hore inta khilaafku uusan dhex marin madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayay si cad u dhaliileen ra'iisul wasaaraha iyagoo ku eedeeyey in daaha gadaashiisa laga maamulayo tallaabooyinka uu qaadayo
رئيس الوزراء الصومالي يا مدحوين محمد عبد الله فرماج ومرك خلاف قود أوسو شعب حي مدوغا مشرحين تو وحي واحد ضمانة داي سياسة كوهي لكران وحينا واركان إن حبنها سيويس هيا أي إيغا فرصدو أبو رئيس ويس لماركانا دقال والبوء دعا وديباتكو يهي مدحوين هدولة دفدر الكصومالي رئيس الوزراء محمد حسين روبل أو إيغو حلقان هقامينيا أرماها دور شوين كيس لماركانا ودن كم مدحكا سيقارا رئيس الوزراء محمد حسين روبل أيا لغا سوغيا إنو هقاميو سياسة قود إي دالكا kulamadii ugu dambeeyay la isugu geeyayo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa waxay ka soconayaan magaalada muqdisho tan iyo xala waxa soconaya kulamo gooni gooni ay wadaan axmed abdii kaari qorqorka hoggaamiye galmudug oo Soomaa reeb ka soo kacitimay iyo sidoo kale madaxweyne abdii asiis xasan maxamed laftagareen madaxweynaha hoggaamiye dawlad goboleedka koonfur galbeed oo isoo ka yimid wadanka turkiga balse labadan masuul waxay u arkaan xilligan inay hakin karaan isla markaana meesha ka saari karaan khilaaf walba taniya markay muqdisho kulamada ka bilaabeen waxa joogsaday guud ahaanba waraaqihii kala duwanaa ee la soo saaray iyo khilaafkii marba marka dambeeyay cirka isku sii shareereeyay waxayna hadda u muuqdaan in xaaladda guud ee wadanka siyaasad ahaan ay dejiyeen isla markaana waxay hadda doonayaan in si toos ah isku warfariisiyaan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble labada mas'uul ilaa hadda kulamadii ugu dambeeyay xal dhacay inta lagu ogeyay waxa la sheegay inay soo dabceen isla markaana ay diyaar u yihiin in heshiis laga gaaro guud ahaanba waxyaabaha khilaafka keenay waxa sidoo kale la sheegayaa in xubnaha ay diyaar u yihiin in ay is hor fariistaan kana wada hadlaan tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaadi karo iyo sida wax loo bedeli karo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa si toos ah inuu u tago madaxtooyada isla markaana qasriga uu madaxweyne farmaajo ku sugan yahay uu kaga qaybgeli doono kulamada axmed abdi kaari qorqor ayaa laga filayaa in uu keeno sida ay ku heshiiyeen labada mas'uul madaxweynaha xafiiskiisana uu keeno ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble sidoo kale lafta gareen ayaa waxa uu dusha u ritay in madaxweyne farmaajo uu ka dhaadhicinayo isla markaana ka soo dhameynayo sidii heshiiskaasi loo gaari lahaa isla markaana uu diyaar ugu noqon lahaa inuu laab furan ku soo dhaweeyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble xubnahan ayaa la filayaa heshiiskoodii ugu dambeeyay in la gaaro isla markaana la soo gabagabeeyo waana waxa midowga musharrixiintu ay qeylo dhaanta ka muujinayaan waxay doonayaan in mar kale ay gaas ku sii shubaan amaba ay sii holciyaan khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta iyagoo sheegaya in ra'iisul wasaaruhu ku taagan yahay xaq ayna garab taagan yihiin sidoo kale waxay eedeynayaan madaxweynihii soo magacaabay ra'iisul wasaaraha ugu dambeyna kulamada ugu dambeeya ayaa la filayaa in la galo isla markaana la isla meel dhigo tallaabooyinka la qaadayo iyo sida loo dhameyn karo khilaafka iyadoo la filayo in madaxdu ay isla meel dhigaan tallaabooyinka ugu muhiimsan ee xilligan la qaadi karo gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxaa la filayaa inuu qaado tallaabooyin haddii heshiisada la saxiixi waayo gudoomiye mursal ayaa waxuu kor ka fiirinayaa siyaasadda guud ee dalka iyo qaabka xubnuhu ay wajahayaan heshiisyadooda waxaana maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ila ku ogolow laga soo xigtay haddii heshiis la gaari waayo in dib uu howlgelin doono baarlamaanka dawladda federaalka soomaaliya oo doorashooyin qaybtooda ay aadeen isla markaana xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ka wada hadli doonaan baarlamaanka ayaa la filayaa maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan in si toos ah uu u soo howlgeliyo isla markaana kulamadooda ay ka bilaabaan magaalada muqdisho iyagoo ka arrinsan doona xaaladda guud ee dalka iyo haddii ay tallaabooyin adag qaadayaan baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya waa hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta waana hay'adda kaliya ee xilligan khilaafaadka hareeyay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ka gaari karta go'aanka ay u baahan tahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Muday ayaa waayihii u dambeeyay waxay isku dayay inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxauna ku guuldareystay in arrintaasi uu si toos ah uga soo dhex muuqdo isla markaana u dhexdhexaadiyo waxaana la sheegay xubnahan kala duwan ee dawladda federaalka Soomaaliya ugu sarreeyay in khilaafkoodu xilligaasi u ahaa mid aad u adag balse gudoomiye mursal ayaa waxa uu Muday wax ka weydiiyey ilaa iyo hadda heshiiska iyo halka wax marayaan Muday ayaana walaac ka muujiyey xubnahan iyo heshiis ay gaari karaan maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa la sheegay Muday in si cad ugu sheegay inay isugu yeerayaan baarlamaanka isla markaana ay ka tashanayaan tallaabooyinka xiga ee la qaadayo si wadanku qalqal siyaasadeed uu soo u gelin maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa xubnaha mucaaradka aad uga cabanaya tallaabooyinka uu qaadi karo isla markaana waxay u arkaan in uu noqon karo garab iyo gaashaan adag oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu leeyahay balse waxaa hadda la filayaa in heshiis rasmiya la dhex dhigo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble
maamulka Jubaland ku dhawaad 10 sano kadib magaalada Kismaayo ayaa al-shabaab duleedkeeda ka dirirayaan xaalad adag ayayna wajahayaan. Ahmed Madobe ayaa isaga baxay magaalada Kismaayo waxaana sidoo kale ka daba baxay madaxweyne ku xigeenkiisa koobaad Maxamuud Sayid Aadan oo siyaasad ahaan ay isku fiican yihiin isla markaana ay ku bahoobeen sidii ay u isticmaali lahaayeen dhuxusha gobolada Jubooyinka laga gubo iyo sidoo kale dekedda weyn ee magaalada Kismaayo. Balse luga dheere madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland oo isaga loo arko nin aan inta badan la jaan qaadin siyaasadaha kala duwan ee istiidan iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee dalka ayaa looga tagay magaalada Kismaayo. Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen deegaan aan waxba u jirin magaalada Kismaayo iyagoo guud ahaanba cagta mariyay saldhigyo halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubaland. Waxaana la sheegay ciidamadan in ay deegaanadaasi isaga baxeen iyagoo tagay duleedka magaalada Kismaayo. Luga dheere ayaa la sheegay inuu la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe lana wadaagay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Kismaayo. Balse Axmed Madobe ayaa sheegay in dib ugu soo laabanaya magaalada Kismaayo isla markaana abaaburi doono ciidamo mar kale ka kiciya Al-Shabaab deegaanadan ay gacanta ku dhigayaan. Waxaana luga dheere lagu amray inuu u tago ciidamadaasi. Madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland luga dheere ayaana waxa u tagay ciidamadaasi oo ku sugan deegaanada sidaasi uga fogeyn magaalada Kismaayo isagoo sheegay in ay heli doonaan wax walba u baahan yihiin balse diyaar ay u noqdaan inay difaacaan magaalada Kismaayo. Ingiriiskuna waxa uu si adag ula hadlay dowladda Faransiiska waxaana xogeeyaha arrimaha gudaha ee waddanka Ingiriiska uu si toosa dhiggiisa Faransiiska ugu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin qulqulka qaxootiga ee ka imaanaya waddanka Faransiiska. Ingiriiskuna waxay hadda sheegeen in si toosa qaxootiga ay ugu soo celin doonaan gudaha waddanka Faransiiska haddii Faransiisku uu xuduudihiisa ka soo fasaxo qaxootiga. Xubnahan waa labada waddan ee UK iyo Faransa dhowr jeer ayay wada fariisteen iyagoo ka wada hadlaya qulqulka qaxootiga ka soo baxaya Faransiiska ee aadaya UK oo hammigooda waxayse isku waafaqi waayeen qaabka loo joojinayo. Ingiriiskuna hadda waxay sheegeen inay hor istaagi doonaan doon walba oo ka imaanaysa Faransiiska si meesha looga saaro qulqulka qaxootiga faraha badan ee waddankaasi kaga imaanaya Faransiiska. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo.